أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرعي وعنا عبد الرساق علي إن شاء الله ولا لدى دمانت نسود وهذا نولي وحا نوصل عشرة نتحنا ها يوتيوب كاب اللي استيقى أسوق لنا يقاب كي أسكوك حق حقان إن شاء الله هذا المحان إذن لو ذاقا يا كونسبت وقود أو قصابسا جبتر تري قارهان بريمي داتا مركويها إن شاء الله فكن رداتا الفيديو وقصو سمين دونا نسفي عنا وقوفا إذا سندونتان ولا لا بدنا ما يقصو حرمين وسفي عن وقوفا إذا استعشر هذا دعوي يمكن آدي هذا وقومها سنتين وان رجيني أنسي إنك بدنا إنك الفائدة سنو لما تنسو لبادة بإذن الله الكريم كان فائدة سنوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله محابلة وان دونا جبتر تري كينا ندراد نعشر كينا وقدم بيوحوها أنا جبتر تري أقسمين دونا لبقى يوض أسي بريمير داتا أسي سكندر داتا مرك إن شاء الله وحاكو بلاو دونا بريمير داتا إنت بدنا محابضن أرضي ذا بدنا استعمال شو سكندر داتا وحانا كبلاو دونا إن شاء الله جبتر تري كينا مري إسان وحال ضها methodology of the study وحن قدقال دونا عشر كانت التوسقة إن آذي آذون أسهلين بإذن الله الكريم وحن رجيني إنا واحد بضن أكفهم دونا وحن أسوسمي قابك أسمين جرني كواني هوري أم أسوكو جرني سان أخل دومين وح أسوك ليري مجرتو وح أعمل ميت سوقي قيحني مجرتو سين لوكو سهلات سفودنا أوفان لمانتين بإذن الله هذا مرك ترتريجين انت بضن ان هلا انا لو قلت صح مرك وحلقيه او مترو ان الله بقى مسدح قلب حدا وحياه بقى قار وحياه بقى قار اي نورمال نقدان مد مده وارك دونا بين الله هذا مد كان يوهر وحا وارسج ديزاين مد كحك وحا وارسج بابليشن ريسج انسترومنتس داتا جاذرين بروسيجر داتا اناليسيس ايثيكال concentration and limitation of the study. هذا مرك مد كان يوهر وحاوي ان ريسيرش ديزاين ريسيرش ديزاين كان وحاوي ان وحا لو سميه ام وحا لو شرحا بروسيجر قابك ان سو روسل لهين حقتنا سامعنا انت حقتان كاينينا انت سو قادنينا قاب كيمنا ولا تعاملنا سي حقت ميل ال ماشي اكليسيت ان اريدا مو حربت انك قرتيد من ام حقت انك سو اروريسيد ودن وحما حربت انك سو اروريسيد ان غوبل وحما حربت انك سو اروريسيد دغمو تولو ان وحا ماركو ريسيرش ديزاين كاس وحنا شيغاسا بروسيجر ام هبك ام سو اروروسن لهين حقتينا waxa kale noogu xigo research population. Research population kan waxa waaye asan insha Allah waxa yelan doona qayb ay yelan doona ay kalbix doona laakiin dulmar ay ku sameeynaa inta uu kooban yahay ifahan gudna qaatiina raba research population kan waxa waaye target population ka ayuu ka turjumayaa meelaha hartana wax ka qortid ma waxa harta inaa ka hadashid hooyada dhalaanka kale ma waxa harta inaa ka hadashid target population ka ardayda miya sidoo kale target population ka waxa miya dhalinyarada baraarujinta waxaas inaa ka hadashid siyaasad miya ay wax markaas wax adigu ah target population kaaga waxa laha research population mesh arithmetics ilmi barista aan rabtina wax ka qaatid sidoo kale tusaale ahaan tusaale fuud bangi camal inaad ka timid meeqa bangi ku taalo Soomaaliya oo kale waa ka soo bixi kartaa waxa dhigi kartaa Muqdisho oo kale waxa kale oo dhigi kartaa meeqo intee koobayn waxaas camal marka target population kaaga inuu yahay bangi kadib asaaya waxa uu kala bixi doonaa sambar saas iyo waxa uu kala bixi doonaa insha Allah waa arki doonaa 10 gooni ay ku soo sameyn doona had inta uu kooban yahay inaan idin dul maraar waayay kan si fudud aad u fahantiin waqtigana ugu dheeraadana marna insha Allah inaan wax badan faahfaahin waarna midkaana waxa midkeen saddexaad ama objective kan saddexaad waxa aanu noqonayo research instruments kan waxa waaye waxa ku sameynayna cabiraad waxaan lagu cabiraa waxay tahay xogta markaas aad ku sameynaysid daraasadeynta ama xogta aad soo urursatay populationkii waxyaabay aad soo qaatay daraasadeynta aad ku sameynaysid ayaa lagu cabiraa labana ayaa loo cabiraa reliability waxa kala ku cabireyna iyo validity labasna insha Allah waa arki doonaa in wixii laga wada cashir goona aan ugu tagi doono asina insha Allah aad iyo aad ma u sahlan yahay waxaa kaloo jirto data gathering procedure data gathering procedure kan asina aad iyo aad u sahlan yahay wuxuu ka mid yahay chapter 3 geena waxaaba ku qaadan doono chapter 3 inbiidni la waxaan rajaynayaa in asina wax badan aan ka fahmi doono data gathering kan waxa waa qixitaan nidaam aan ku soo urinay xogta aan si farsameysan mina oo adigsan macluumaadyada aan soo helnay ayaa lagu xaqiijiyaa inay macnaha saxan yihiin buuga qalinjibinta waxyaabaha procedure-ka iyo hababka aan soo martay xogagta aan soo qaatay ma yahay wax saxan oo macnaha straight ah oo saameyn ku yeelanayo objective-sidaada waxyaabaha qaatay leh haddana xaqiijinayo sidoo kale waxaa jirto data analysis data analysis kana waxa waa muujinaya xogta
waxayna tahay quantitative qualitative mo waxa isticmaalna eviews mo waxa isticmaalna sbss waxaaba analyze ka ku sameeyeen daatiin ama xogteena ayaa ku sheegayna ayaan ku analyze gareyna ama ku soo koobayna xogagteena waxaaba ku analyze galay ku analyze gareyneeno sidoo kale waxa qulu ku jirto ethical concentration ethical concentration kan waxa waye marka aad daraasayn ama cilmi baaris aad sameeyeen inta badan waxa isticmaalna articles ayaa meelo kala duwan ka soo qaadanayna ina articles si aad u isticmaalno si anshixiyan ah ama meelaha xogagtii waxyaabaha aad soo qaadanayno in dadkaas xogagtii waxyaabaha aad soo qaadanayno fasaxaan aynu ogol yihiin aan u marno wada street oo sax ah xogagta iyo waxyaabaha aad isticmaalayno sidoo kale haddii aan article kusoo noqdana marka articleka isticmaalaysad inaa qofka articleka iskale aad citationka ku xustid qaabka citationka articlada loogu soo geliyay ama loogu sameyn waa soo baranay iyadoo aas computerized ee aada u fudud sidoo kale inaa xustid inaa article sidoo kale reference u sameysid ethical concentrationka waa midkaas ayaa laga wadaa in micnaha si nidaamsan akhlaaqiyan aad ku xustid buugaaga wax walbo ama waa meel walba kusoo qaadan inay fasax ay ku yihiin limitation of the study waxaa waa daraasadeynta ama cilmi baaristan aad sameynaysay waxyaabaha aad controli weysay meelaha weaknesseska ah ayaa lagu xusaa aana lagu sheegaa aad iyo aad uun u sahlan yahay marka biidni ilaahi alkariim waa inta uu ka kooban yahay had jabtar tirigeena saasuu u sahlan yahay u fudud yahay waxaan rajeyna inaan wax badan ka fahmi doono waana primary dhaateena casharadan kalena waxaynu noqon doonaa soo as practical ah sidoo kale research designka oo kale populationka sidau u kala baxaayo instrumentiga labada u kala baxaayo asina hal casharoo kooban ayaan ka dhigi doonaa kadib ayaa practicada aad kasoo samayn doonaa biidni illaah waxaan rajeyna inaan si fiican u fahmi doono intaas aan idinkaga tegi doono inta badan ka kooban yahay ma isdhahay wax kale ekstra a iman doono waxaa meelaha qaarna wax laga re waa lagaya wax lagu soo daro haddii ina wax ka maqan aa umalaysano sida instrumentka oo kale research publishink oo kale ay waxyaaba ka maqan yihiin se isku hoos imaanayaan cashar kale ayaan ka samayn doonaa waxaan rajeyna inaad fahmi doontaan dhammaantiina dhammaantiin soo dhawaa walaalin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh